بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضوض يالوحد كسور واتام ورئيس قارة ونولي يالان ينطقع عصب إيدق مذا بورما سليبان حسن حدي ومركليق حلبانة قولها ديقان كي إيدق مذا بورما أي دوانا يودورتين حلقة هجامية إيدق مذا بورما إنو مركلة هجامية سليبان بالوحد كورانتا هادا حالد قود إيدق مذا كسور قانتاي مدادا عاد حفيز كجوبتو iyad baad ma san taayorta ee degmadu kulli markii horena baahi baan kaga tagay hadana baahidi wali way jirtaa way taala ee waana filayay deenaan soo gaaray iyadoo wali qabi ah een waana arrin hadaan ku gudan jirno kulli wixii aan qaban karno ee Italkayo inaan qabano haddii la ilaahay waxa ugu muhiimsan doonayna wax ka qabano wax kamid ah waa wax weyn in administration ka nidaamka system sidiisu soo noqdo iyo inaan in adeegii bulshada inaan xoojino in oo ay ugu horeeyso wadooyinka toogu horeysan ay tahay wadooyinka waa ka een salaaban waxaad mar kale ku soo noqotay xafiiska muddadii aad ka maqleen maxaa degmada Buurama ka qabsomay maxaa sa ka qabiya een wallahi anigu de waxay in dhaarkayaan bay ilka gooyay tira Soomaalidu labada wade anugu nimi in wadadani saban road iyo qaybta qabyada ahayd ee qabyada kaga tagay la dhameystiray ee labada saaka qabsoomay degmada ah waan kartay een waxa jirta inta badan xildhibaanada golaha deegaanka Buurama muddadii aad ka maqanayd iyo muddadii horeba khilaafyo soo jeetay oo golaha deegaanka degmada Buurama ragaadiyay bulshaduna hay ka niyad jabtay arrimihii khilaafyada ee dhexdeena idin taagna maxaa kaaga qorsheysan inaad ka qabato khilaafka hadda waa laga bislaado xilibanaduna in xanafti hore qabeen oo de wax xog badan bay heleen hadda aqoon badan kama haysan golaha oo de isku mid baan laakiin hadda in xilibanadii way fahmeen de roolka ay leeyihiin een oo demar ka hor fulimaan wada ahayn gabiga iyaguba fulimaan ahayn amar baan wada bixineen laakiin in fulintu iyo policy makerku ay kala duwan yihiin ee oo een qolada fulintu ay fulinayaan wixii goluhu aan jideeyay ayaa de la fahamsan yahay maanta ee waqti maanta la sii jiito naga waa la soo dhaafay dee waa la isbartay hadda waxaan soconaa horumar iyo wax qabad no more in lagu mashquulo een maxay baa yiri maxay baa yiri dadkan waa dhamaaday xilliba ka saana wuxuu doonayaa inuu soo siimo isagoo nadiif ah inuu degmada een waqtigiisa kaga togo maadaa waqtiga dhow yahay ninka maanta qeyla bilaabaa dewaan inaan u bilownayn wadi oo baahan in de wax lala qabto een salaaban waxa jirtaa intii aad khilaaf ku dhexdiina taagnaa wadooyin badan oo qabya ah oo ay ka mid tahay wadada xaafadda Sheekh Cali Jawhar tagta darawalladuna qaybaha gaadiidka ka hawlgalaana ay lacagtoodii qaybtoodii bixiyeen inta kalena dawladda hoose ay baaqi ku tahay wadadaas oo imika ay ka wareegeen oo ay xaafad dhexdooda ay maraan maxaa wadadaasi baahi weyn bay dadku u qabaan maxaa wax uga qaban laadihiin maxaa saka adiga kaaga qorsheeya horta kulli imaanaan kulmin guddida lacagta hayse waan kulmaynaa guddida basaska sax een weli nidaamkii bajaajta u maandhisnay oo nidaamsan ee guddida basaskan waan u gudbin doonaa haddii la ilaahdo wadada Sheekh Cali waa ta ugu horeysa ee noo qorsheysay inaan wax ka qabano haddii la ilaahdo dadka ganacsatada ana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku turbisho ka qayb qaataan haddii la ilaahdo as soon as meesha waxaan doonaynaa inaan u balowno because of roobkii hadda yimi wadadana waa laga leexday imika gaadiidka way soo badanayaan xiriir badan baa jira ee iyadoo mainkii ah oo wadadii ugu weyn magaalada ah in gawaaridu ka leexdaana ceeb ay nagu ee dhowr jeer oo horna waan intaan banaanka jooga talaan ku bixiyay laakiin ma isoconin hadda si hadii Ilaahay uu mas'uuliyadii gacantida ku soo celiyay taagu horeysan wax ka qabanay wadada Sheekh Cali Jawhar waxa jirta maayirkii ka horeeyay waxa uu dhawan dhagax dhigay kawaankii xoolaha ee magaalada Buurama kaasiyo kolkii hore gacanta ay ku hayaan xubnaha kamid ganacsatada markii dambe gacanta dawladda hoose ee degmada Buurama lagu soo celiyay maxaa yada arrimahaasi qosho kaaga yaala kolay dhagax dhigid hadda lama joogay waxay noqonaysaa dhisme in la gaadho de cidii mas'uuliyadda gacanta ku haysa de wixii ay u hayso ay wax kaga qabato haddii la yiraahdo kolay waanu noqoshaysan yahay isaga lafsiisu de waa baahi jirtay baa laakiin priority-ga waxaanu siinay isaga lafsiisu qayb ka yahay waxyaabaha barbaro taas garaynay in muhiimadda saarnay wax laga qabto haddii la yiraahdo waxaanu ka qaban doonaa insha Allah
وانا نوقش في سنين لكن هذا واحد كهر هنا يا أو وضع شق على الجهر هذا قيمة هذه اللي وجره وقشة كوجر تاع بناين تودوي بعض ياش أن أن دبوا حبينه واحد جرا إن جودي بان سمعني جودي ده واحد نقول ثلاث قلناي إن وضع لبنانيو لكن إمك جودي بنوي مد يا نوي مقرأ بعض واحد كان واحد أنا جدي بسكونه قرينا هذا وانا قاعد كرتنا يقعد بناين سوق يبان كشيء قرينا هذا واحد كسيد يجرينا إن شاء الله كل كان بيك ما كنترنا يجانا دي بقول رجنا عطسنا جاي ما حق بالشدة أيام دي بقول رجنا بش واحد هاي بش عشان تبقى كذي بقى هنا كان بين كذي بدو دويتها الله هاي نقادنا ثاني يوم تي دورشة وجوه رسالة قلها ديجان كده ما دبور ما لقوا دورتين أتوقع ميسو واحد استوي حبني هي جد دي شو كتدا هاي ده قلها ديجان كوه اللي بعنا ده وهاي كم تاي واحد يا رمها بالشدة واحد مالية دي يو واحد هي كله كوي حبني هم بقى إلا إمي كشوعة حاجة تلعبوا إن كذا قرشيسن هذه هرمر كي يدي بودي عادك ما تبور ما أي مدة مدة إن كذا بهلا سو دلادا عايزاي ما حكى سك كذا قرشيسن تا بلانك وين نوجد تا أنا و كلي دحلبانة وصلح اللي بعنا ديهم حلبانة وصلح اللي بعنا ديهم كشغل لوجا مرمى يا وش شقين كشغل هرمك هو كوفي الجروبينا تبنا كوجا بحدونا مرك هذا الأرك سو هو إن عن سكرب سو عنا شغله وضه وكل شغل لوجا مرمى سليمان كي هرم بالشدة يتقني وحتى لما كي دبل جود دارتي سليمان كلا عصب بنا وين سو ويارك ما حد كسو ويارك تي ما حد سمودي ذي أتبنا كشوك تي ويارك نما كاغو كردي أو هذا حد سليه ده هاي تجمع دبور مكسو كردي هذا عمر كلي جلي هاي تلاقي كوسو عني أرسل دير دان يرمي دو أسكاري بلان تايو مديو عقبات بيه دو حلو هريدا إما قوانا بلان أو قوان ديك ديك لوغا لا ديبتا فيل باقا وليه ديبا واح ماشي يالا هو يارق نما لا تشغو اللفت جيس كسبتيشن كاللفت جيس إنو يهي يدنا خبرات مقانا يدو أنا قوان كاقون مركا بقاريني مركا دادك لا تشتر نعيب بلان تكايكتو إنا بحاشة روتو دادك هوا يرادا محي والا بريا ها مركا مر والبين دان أرهما ما أنت نوري على إنتون عك تودقنا أنت شنو قو أن صح أنك صو نقد لهينا جارنا تمرك ويارنا ما تكين سوى حويان ثلا لفكروا أن لفكرناي إن قو أنك جارنا وان كرتاي ما يركي كهوري محمد حسين ما يراني هنتدور كجود السمال لما سو إيدي وحلقو سو إيدي هنتلون سي إن قلي هي دكان كدك مذا بور ما مددي وتشوقي أولون صلاي ورر كلام ده بنانو صباح يا واحد تاسنا يسوي إن حيل كلاك قابل وارك لو يجونا مدح بنانا وحي شيئا إن حلك قادس تيسا وإنتن حلك ونو وريتين وريتين لعقارس اللي حبقالو أوكن أو دولار ودينة ديما هاسي مجرتا لقوقو وريتيي أو أي وسارة مالية داي لايمكا لعقا هاسي أي ليرا ويجرانو ديما ويجرانو كي تيفيقا بانكا شيئا دين تو وجرتا لعق مشاريع دبو دعضي أي لحايدنا ويكو جرانا كوتكا oo masha Allah ana mashariic dib u dhacday lacag ay ugu yeelan deyntuna way jirtaa oo imka tii godkii qashinka lacagtiisi waa tii dib u dhacday waxa kale markaa iyaduna meesha taala tii kale iyaduna kawaankeeda dad ka dhawaajisay deyntuna wax jira oo way taala runtii lacag badan oo isgaargaaro waxa jira in wasaaradda maaliyadda in cashuuraha bariga nagu lahayeen oo idil soo aad u fara badan kulli iyo imsejada iyo way jiraan lacago taaso waa wax wabaarada wax qarsoomi kara ma diinta wax qarsoomi kara ma way jiraan deyn kulka golahi deegaanka degmada boorama hadii deyn uu sida loogu leeyahay maxaad adigu islaadahay waad kaga tagi doontaa muddadaad xafiiska joogto waxaan kaga gudbi kara hawsha waay aragnimadayda inaan manage gareeyo inta yar aan hayo inaan manage gareeyo deyntana wixii macquula waa laga bixin office runkayda hawlaha socda waxaan macquul ahayn haddii wax weeyaan hawsha ka muhiimsan baa ayaa la horaysiin waxaan ka gudbayaa inaan sida ugu suurta garsan bulshadana wax loogu qaban karo waxa yare gacanteeda soo galana aynu u farsameysan lahayn ayaan ku gudbeynaa insha Allah anagu markaa gacmaha saysana birgoon waan kala soconay oo waxaan ahay in iyo badano deeyay suuda garab socda maad garan soo doorashada hore sibay noo yar dhacdo xogaa isxambaar baan ku nimid laakiin hadda waxaad moodayna baahsha hoos aan yar dhacno arrimuhu iska saxan yihiin cagtaan la isla helay runtii marka la eego Saleeban Xasan Xadi bulshadu wajiga hore kugu taqaanay degmada intii aad joogi jirtay ma yar xiin badan
magaaladu maayirkiiba halkaa maraya maayirkiiba sidaa sameeyey magaaladu sidaas ahayd muddadii ka dambeynay magaaladu siyaasad ahaan yara degtay baa la muddadaad xilka ka maqreen inay siyaasadda magaaladu ay degtay baa la ayay bulshadu ahay qabtaa iminka ma sidiibaad ku soo noqonaysaa xinka badnaa mise hadda waxaad hadda maamul miirsaday baad noqonaysaa turjumaada laga khalday xiin maaha waa shaqo badni bay ahayd dadkeennuna ma jeclayn shaqo badan iyo wax la qabto ma jecla marka waxa weeye kol haddii gobolka dhallinyaro inta badan ay iska bila camal yihiin qofka dhaqdhaqaaqaya waa in dhalinyaro loo sameeyo shaqay ahayd shaqaan ku soconay waana wadnay tii waxa weeyaan iminka damudokarnimo tii ayaa lagu sii darsaday weliba laakiin shaqada iyo dhaqdhaqaaqu soconay meel aanu dhaqdhaqaaq jirin dee waxa weeye dhaqaale iman maayo soco jir maayo haddii berigii dhowd magaalada degtay aamuse u dhaqaalihii haddana u dhaqaale baa mid jiray cid wax cunaysa lama arag cid wax qabanaysan lama arag dee waa la arki lahaa marka waxa weeye qofka iskala socotaa bahashii arsaaqad iyo xeenku marka in la socdo waa waajibo dee qaar badanna wax xiraan degmada iyo dalkana loo shaqeeya dee marka taas iyadoo soconaysa salaban waxaa jirta bayla fara badan oo xagga ciyaaraha ah oo ay dhalinyartu ay qabto garoon keliya magaalada ka jira ciyaarahana ka badan baa lagu bixin jiray oo ay dowladda hoose degmada boorama ahay kabi jirtay bahda ciyaartooyadu waxay sheegeen in wax kab ah muddadii aad ka maqnayd ayna soo gaarin kabkii ciyaartooyada iyo wejigan aad kula macaamilayso siduu noqon doonaa waana cabashadii ugu horreysay soo gaadhay waxay tahay sportiga waayo dee waayo waxay yidhaahdeen maamulka waan is fahmi weynay anagu laakiin waxa ku ducaysana ilaa dadkan iskaga fahamsii sporta ugu horeeyo waan is fahnay hadda saa kugu dambeysa shir baan galnay waan wada hadalnay wixii ay u socdeen waan iska qancinay aadna waan isku afgarnay qaabkan u wada shaqaynayna lyn cusub baan jeexnay haddii la hahaado halkaa cabashadaba kama imaanayso sportiguna taa ku bishaaraystaan kala fadhiyada golaha deegaanka degmada boorama muddo kasta mar kasta oo miisaaniyadda horumarka iyo degmada boorama laga hadlayo dib u dhac xoogan iyo khilaaf baa ka dhex dhici jiray maxaa kaaga qorshaysan arrimahaas iyaga kollayda hadda waa nin hadalkayga horena ku daro golahu kii hore maaha waa golo waayeelay oo aniga uunama waayeelay iyaga lafsigu waa waayeelay wixii degmada u dan ah meel bay uga soo wada jeedaan iminka cidda ka hortimaada waa cidaan u baahan da iyagali qofkaa laftigiisa in wax lala qabtee waxa weeye golahu meel buu uga soo wada jeedaa iminka horumarka degmada waanu isku raacsan yahay wax dan shaqsi oo la fulinayaana ma jiro waxa weeyaan haddii degmada wax laga toosinayay haddii la saxayay haddii go-aan la gaadhaya golahu maanta waa mid keliya ka naga baydha waa mid aanay u bilownay inuu dee leenahay golaha dambe ha ku soo biiro waxaa jirtay layrkii magaalada boorama oo ay adigu waqtigii aad joogteen adiga iyo dheeraystay aad hirgeliseen muddadii ka dambeeyeysay ee xilwareejintii aad samayseenna guud ahaanba birihii soolarka ahaaye ifayee tacabka iyo hantida intaasi fara badan la geliyey halkay ku dambeeyeen maxaase qorsho maxaase tallaabooyin aad ka qaadeen idinka yaalla waan taasi horta aad baa naga xumahay tacabkii aan magaalada degmada gelinay ee degmada boorama aan gelinay maanta inaan calaamidba ka una xataa xabeed soolar oo shidmaysa taa dee eedeeda ciddii xilligaa xilka haysay baa leh anagu anigii sameeyey anagu aan wareejinay iyadoo magaalo iftiimayso waa habeenkii adday cerbaday kaalunta aad helayso waad garsoo maa ujeedada aanu samaynayna dee waa la fahmi waayey taana waxa weeyaan aad baan uga xunahay halkaas kaga hadhmayne dib baan usoo celinaynaa iminka hadduu ilaahay dhaahdo waxaan doonaynaa inaan magaaladii solar systemkeedii aan soo celino oon istiridyada wada shidna hadduu ilaahay dhaahdo shirkadaha leerkana waan la shiraynaa hadduu ilaahay dhaahdo waayo wax badan iyo waxa ku dhiman dakhli badan baa ayaa ku maqan oo aanaan isgaadhin berigii horena xoogaa intaanan meesha ka tegin balaanka noogu jiray iminka laakiin waan u yeedhaynaa qorshahana waan ugelaynaa hadduu ilaahay dhaahdo dakhliga miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada boorama ku shaqayso muddadii aad joogtay waad ogeyd halkay taagnayd hadda halka ay taagan tahay waa la ogyahay maxay ku kala duwan tahay maxaasay idinka qorshayaala horta waxa weeyaan miisaaniyad waxa lagu sameeyaa waa odoras odoraskaas oo base ay u tahay miisaaniyaddii sanadkii hore hedharkii maxaa hirgalay maxaana hirgelin riisankay u hirgeli waayeen maxaa laga filayaa oo la leeyahay dakhliga inoogu soo hoyn kartaa herka halkaa wax ku jireen ee aanay waxba ka soo hoyen waa in riisanka ugu soo hoyeen waayeen halkaa lasla eego heerka ay lacag badan dakhli badan kasoo hoyday halkaa waa la kordhinayaa laakiin ka aanay waxba kasoo hoyeen dee laga kordhin maayo waa because of tii horeba dee soo hoyen wey marka waxayna horta odorasku wuxuu ka yimaadaa tii hore wixii ka qabsoomay taasaa markaa lagu salaynayaa haddii markaa koror ay u badato waa la kordhin haddii kalena dee halkeedaasaa lagu haynayaa
oo de wixii waa inay logic noqoto de ha golaha deegaanka degmada boorama bulshadu siba u aragtaa fulana xantiisa ma moogana waad ogtahay waxa maanta gudaha magaalada boorama siday dadku idin ka dareen qabaan aaminada wad ogtahay markasta bulshadu cashuur kordhin uunbay muddada uu maxamed xuseen muran uu joogay ay ka cabanayeen waxqabadka degmadana waa la arkayay inuu iska teelteel ahaa xukuumadda soomaaliland waa la arkayaa iyada golihii deegaankana waqtigoogu uu dhammaaday maxaad muddada idin hadhaad ku qaban kartaan horta muddada ilaahay wixii aw nala qabto ayaan qabanayna waana dadaalayna laakiin muhiimadda ugu horeysa ee anagu aan culayska saarna waxay horta waxaan wax lagu qaban karayaa waa cashuur cashuur wax lagu qabta cashuurta haddii wax lagu qaban waayo dhaleelo imaanaysa waxaa hore hadda ku noqon maayo laakiin waxaan doonaynaa cashuurta dadka inay bixiyaan uma ku dhiirigelinayaa wixii ay bixiyaan in wax loogu qabto oo ay nala xisaabtamaan laba mas-uuliyad baa jira golaha iyo dadweynaha dadweynaha mas-uuliyad baa laga rabaa golahana mas-uuliyad baa laga rabaa golaha in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo war maxaad qabateen waa waajib dadweynahana lala xisaabtamo oo la yidhaha war cashuurta bixiya anigu markuu cashuur bixin waaye saldhiga laga dabit markaa la soo daaya hebel waa anigaagu dhaaf caynkan de wax lagu qabtaa waxaa la doonayaa dadweynuhuna inay cashuurta bixiyaan golahana lala xisaabtamo golaha qorshihiisuna waxa kuleed waqtiga sii dhammaanayo shaarkooga oo nadiif oo xariira inay ka baxaan oo cidna aan eed loo haysan cid sii jidanaysa cid kala cabanaysa ayna jirin oo laabtood isku xaadhanta waayo qaarkood baa dee hamiga ku haya laga yaabaa inay golaha kusoo noqdaan sanadka dambena oo dee iminka ay u ahayd 5 sano tababar ay u ahayd ilaahay ha uu sikhirada inta kusoo noqonaysa anagu laakiin hore uga sii soconayna insha allahu goluhu laakiin isagoo nadiifa inuu meesha ka buxu rabaa iminka anuxantooda aanu intaasan oga saleybaan waxaa la yidhahdaa muddadii uu joogay xafiiska waqtigii hore kal hore waa la sheegay in mucaaradnimada xildhibaanada dhexdooda ay kaaga timid taasina haysta hayatay iyo arrimo siyaasadeed oo gobolka ka jiray xilkaagii markii marana mucaarad baad ahayd hadda mase leedahay golihii deegaanka boorama weli halkoogii bay khilaafku mar kale uu ka dhex qarxi doonaa muddada ayra kooban ee aad joogto iyadoo oo waqtiga idin harayna iska kooban yahay taasi waa nin dee salaad ka baxayo caytamay weyn marka waxa weeye ninka hadda waqtigii orer uu dhammaaday inaan khaatumo ku dhamaysano mooyaane inaan dawaayo waxaa lagu xisaabtamo oo qofka ku qaylqaliya may jirin cusaybna way keenaysa baasho qayladan badan qofku ma fahamsanaynba shaqadiisa laakiin iminka uu fahmay horena waan kugu sheegay qofka iminka qaylo ka timaadaa waa qof aan fayoobin anagu waxaan doonaa anagoo nadiifa inaan ka baxno shaarkagu xariir yahay inaanu halkaa ka dareerno oo lala wallaahi golihii xagga dambe ayuu ka hagaagay waad gartoo maaha ka aragtay meelaa soo qaylqaylinaya ma hagaagtana u duceeya xiriirka adiga iyo xukuumadda cusub ee madaxweyne muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan saylic ay hogaaminayaan waxaad siduu yahay xiriirka idinka dhexeeya maasha allah dee xiriirku wax weyaan xisbigan tabca gelinay iyaguna ay tabca geliyeen wey waanu wada shaqaysanay haddaad gartoo ma tabca baanu gelinay waa titalkun baa la kala sarreeyaa lix jacooda xisbiga kulmiye ayaa naga dhexayso oo xisbibaa na mideeya dalkaa na mideeya dadkaa na mideeya haddaad gartoo ma maanta wanaag mooyaane wax alla wax la sheegi karo oo meesha yaallo oo wax kale iska daayade yacni hadal isla fahmi waaye ah ma jiro shaqadan si fiican bay u socotaa taliya tusaale isla garab joognaa nin walbaan roolkiisa inuu buuxiyo baa muhiima saleyban intaana talada kusoo noqon dib doorashadaadii golaha deegaanka waxaa jiray xurguf aada u adag oo loolanu golaha deegaanka boorama ka dhex dhacday oo u dheeraysto ku-xigeenkaagii ahaa kula loolamay haba say doonto haba u dhacdee xisbiga kulmiyaha mar kale degmadii boorama qabtay maa la waayey mas-uul kale oo kaaga firfircoonaada xisbiga kulmiye dhexdiisa xildhibaanadii golaha deegaanka ee xisbiga kulmiye ka soo baxay way jireen xildhibaano kale dee weliba aniga iga aqoon badana way jireen laakiin inta yar aniga lagu tuumay waxa weeye war maadaama markii hore aad meesha aqoon u lahayd oo xoogaa godad badan fahantay intaa annaga fahm dambe aynagu qaadan lahayd adaa meesha fahmay adaan kugu riixin anigu aaban rag baama door biday inay meesha tagaan oon intii hore u ololeynay laakiin markii dambe waa lagaga bato waxaa la yidhi war adaan kuu garanay bahashan de marka lagu gartayta qurux baanta anugu kambeyn ma gelin in lagu gartay baasha qurux baanta asxaabtaydii iyadoon xataa xisbiga loo eegin kuwii xataa xisbiyada kale ahaa ayaa yidhi war intii waqti yar baaban joognaaye aan ismaydhne adaa meesha soo bartay sidaa laisku maydhaye meeshii noota baasha hor saasun bay ahayd xisbiguna dee waa xisbul xaakimkii xildhibaanada golaha deegaankana xisbiga ugu badan xisbiga kulmiya ugu badan marka that's why aya xisbiga kulmiya mar labaad ugu soo noqday anugu soo noqday anigoo kulmiye ah
لكن حلبانا كلو ايغا اقوان بدن او ميشا ايغا سي حبونا وي جيرينو انو دي بريها وابن غنعسي ميلها كلاس كا مرمري لكن ايغا اي يرو يري بحشي حدد انغا نو غرت انغا نو ادا كوغو سو ريخنا ساسه بار باهيها اساسيغا اي دغمدا يالا inu waxay wax barashada caafimaadka iyo horumarka kaabayaasha ee wadu ay kaabayaasha dhaqaaluhu ay kamid yihiin iyo horumarka degmada Buurama ugu dambeyntii maxaa ka qaad aad leedahay wad ka qaban doontaa muddadaasi kooban horta waxa ugu muhiimsan ee aan doonayna waxa weey qorsheyaal badan masaxda ka guuxayaan intaan xalka hayna hadduu Ilaahay raaxdo kolaha deegaanka waxaan qorsheynay inaan wax ka qabano wadooyinka horumarkooda inaan sii wadno oo taa shaqada ugu horeeyso wadooyinka xirmayna inaan banayno ay ugu horeeyaan kuwa bacadlaha waan isleenahay maanta ilaahay naguma keenay hadduu dab meesha qabsado dadan isku halku ka geli doona balaanka noo qorsheysan tahay wey hadduu tahay soma marka qorshahaas aan noo balaan gareysan bulshadana waxaan ka codsanayna inay nagu garab galaan wixii wanaaga wixii xumaanana ay naga hor yimaadaan wadna hasan tahay daawada yarintaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa wareysigeenii gaarka ahaa ee aynu la yeelanay maayirka degmada Buurama Saleeban Xasan Xadi oo muddo kooban xafiiska joogay kaasi oo waaya arag u ah dawladda hoose ee degmada Buurama iyo waxyaabaha yaala tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga ama wareysiga xiga dhamaantayba aniga Aitaax iyo Xuseen Caateeye fadhiyalla dhamaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh adoon sidii gudoomiye allahumma